magaalada cadaada oo xarun ah maamul goboleedka ximan iyo xeeb ayaa markii ugu horreysay laga hirgalshay leerarka ku shaqeeya ilayska cadceedda. Leerarkan ayaa wax badan ka bedelay muuqaalka guud ee magaalada xilliyada habeenkii ah, waxaana goobaha ganacsi ay furan yihiin ilaa saqda dhexe habeennimo. Gudoomiyaha degmada cadaado cabdiraxmaan cabdulaahi xuseen tootoole oo kormeer ku sameeyey qaabka loo galshay leerarkan ayaa sheegay in wax badan ay ku soo kordhiyeen, gaar ahaana ay soo siyaadiyeen bili aan horey uga jirin xilliyada habeenkii ah magaalada. Oo aad u jeedeen sida ay u damaashaadayaan oo ay ugu faraxsan yihiin mashruucan leergelinta ee lagu nalaynayo magaalada cadaado. Mashruucaasoo ahaa mid muddo dheer la sugayay, haddana lagu guuleystay oo taabo galay. Aad u jeedin sida u shaqaynayo, marka mashruucaana sidii la rabay ayaa lagu guuleystay. Aad iyo aad ayuuna ummaddan wax ugu leeyahay wax badan oo wax galmaada. Waxaad ogtihiin mar kasta magaaladan waa la nalay jiray, laambaduhu waa guba jireen, dhib fara badan ayaa laga mari jiray, dhaqaalo fara badan ayaa ku bixi jiray. Laakiin hadda waxaa la helay mashruucan, marka boqolkiiba boqol ayuu mashruucaan ummaddan mudan u yahay. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan cadaada ayaa dhankooda soo dhaweeyey leerarkan la gelshay gudaha magaalada, kuwaasi oo ku shaqaynaya ilayska cadceedda. Magacaygu waa Cabdullaahi Aadan Cali Soo, xubin ka tirsan ururka horumarinta deegaanka ee Wadani. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay in magaalada cadaado ee xarunta maamul goboleedka ximan iyo xeeb in laga sameeyo baalaha aan ku shaqayn korontada ee ciridda ku shaqeeya, kaasoo magaalada aad iyo aad u iftiimiyey. Waxaan uga mahadcelinayaa dadkii noo keenay iyo xarunta degmada, waana mahadsantihin. Magacayga Cabdifitaax Axmed Eebe oo jooga magaalada cadaado maamul goboleedka ximan iyo xeeb, leerkan waxaa u arkaa hormud weyn oo gaartay magaalada iyo dadka bulshada ay ku nool. Magaalada cadaado iyadoo korontadii dalayaasha ku shaqayn jireen laga raystay oo la keenay mid ku shaqaynaya cadceedda, dadkiina ay aada ugu farxeen. Waa soo dhaweyheena dadkii noo keenay hambalyo, waana mahadsan. Cadaado ayaa ka mid ah magaalooyinka dalka Soomaaliya ee sanadihii ugu dambeeyey sameeyey horumarka, isla markaana gelinta leerarkan ku shaqeeya cadceedda ayaa wax badan ka bedelay dukaamaysiga habeennimo. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal, cadaado.